Marwa ayaa waxay reerkeeda u karin jirtay rooti subax kasta, waxayna ku dari jirtay hal xabo dheeraad ah oo ay ugu talagashay qofkii wadada soo maraya inuu qaato, waxayna u gelin jirtay qaanad yar. Waxaa subax kasta wadada soo mari jiray markii ay rootiga dhamayso nin geedo jaro ah oo shaqadiisa u socda, rootigana qaanad ayuu kala bixi jiray. Waxa uuna dhihi jiray isagoo hoos u hadlaya, xumaanta aad samayso adiga ayay kula joogtaa, wanaaguna adiga ayuu dib kugu soo laabtaa. Sidaa ayuu maalin kasta dhihi jiray. Ninka geedagoyaha ah wadada ayuu soo maraa, rootigana wuu qaataa, isagoo ereyada halhays ka dhigtay. Marwadii ayaa ka carootay hadalka ninka uu ku celcelinayo maalin kasta oo istiri. Xitaa mahsanad ima uusan dhihin, muxuu kala jeedaa ereyadaas. Maalintii xigtay waxay go'aansatay inay rootiga sun ugu darto. Markii ay damacday inay rootiga samaysan qaanada u geliso, ayaa gacanteedii jaraysay oo ay isla yaabtay. Markaas ayay rootigii samaysnaa dhabka ku tuurtay oo rootigii kala soo qaatay, kadibna qaanada ayay u gelisay. Ninkii geedagooyaha ahaa ayaa subaxii imaaday, wuxuuna qaatay rootigii isagoo ereyada leh sidii ay caadada u ahaydba. Dhanka kale waxaa Marwada in muddo ah ka maqnaa wiil yar ay iyadu dhashay oo ay aad u jeclayd inay mar uun ay hesho isagoo nabad qaba. Habeenkii ayaa albaabka la soo garaacay. Markii ay furtay waxay aragtay wiil daruufi ka muuqato oo albaabka hortaagan. Markiiba way qaraacantay oo waxay xaqiiqsatay inuu wiilkeedii yahay. Isla markiiba wiilkii ayaa ku yidhi, hooyo, waxaa mucjiso kugu noqotay inaan halkan taaganahay. Fogaan badan ayaan soo jaray, wadadana baahi ba'an ayaa igu qabatay oo waxaan ku sigtay inaan dhinto. Laakiin nin geedo jaro ah ayaa hal xabo rooti siiyey oo iguna yiri, maalin kasta rootigan ayaan cunaa, maantana adiga ayaa iga baahi badan ee hoo qaado. Markii ay ereyada maqashay ayaa wajigeedii isbedelay oo ay murugootay. Waxay ogaatay rootiga ay maalintii samaysay inuu weelkeedii cuni lahaa haddii ay qaanada u gelin lahayd ninkii geedo jaraha ahaa. Laakiin ma dhicin. Waxa ayna soo xasuustay hadalkiisii ahaa, xumaanta aad samayso adiga ayay kula joogtaa, wanaaguna adiga ayuu dib kugu soo laabtaa.